slaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan daawadeerdiilahaantinba waxaad kusoo dhawaataan warkaygaio habeenkan caawa qodobada warka caawo muhiimsan waxaa ka mid a gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa gudoomiyey fadhiga labaadii <laughs> caadiga ee golaha baarlamaanka كوركا عالم كنا مدحنا شريك ليبيا هي إيطاليانية هي سهدي هشيس لنا ثمرتا اه إنت عصي وعهد خذوا بدي وركا وويناه مكنا يسقي بسم الله الرحمن الرحيم يدو أول تهرع يو قطب كه لبي يلا بعثني هروسات كجلا برلمان كفرقدي سكو يلا بع جلا برلمان كيا كلن سكو يمدي إساقا أو شرق دومي يجدومي ها جلا برلمان كمحمد علي حمد waxaana sidoo kale ka qeyb qaatay ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed iyo xubnaha golaha xukuumadda kulankani ha iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa lagaga baaraan degay mashaariic heer oo ajendaha ugu jirtay oo ahayd meelmarinta xisaab xidhka miisaaniyadaha hay-adaha dowladda qaar ka mida waxaana laga xaajooday xisaab xidka heshiiska jabuuti ee dhinaca isbahaysiga smart africa ay gashay waxaa kale oo fadhigaasi looga xaajooday meelmarintiisa xisaab xidhka wakaalada qaran ee dhinaca informatic jabuuti ance sanadkii labadi kun iyo labaatanki iyo sanadkii aakun iyo ob yoaasidoo kale waxaa fadhigaasi looga xaajooday xisaab xidhka miisaaniyadda ay ku howlgashay sharikada idro carbiir sanadkii laba kun iyo koob yoaaaaniyo xisaab xidhka miisaaniyada golaha guriga ummada uu ku howlgalay sanadkii aku yoiyo xisaab xidhka maaliyadeed ee madbacada qaran ee sanadkii laba kunyoaaaasidoo kale waxaa looga xaajooday xisaab xidhka golaha raadioga iyo telefishinka jabuuti ee r t d ee sanadkii iyo sidoo kale xisaab xidhka wakaalada horowdhiga jabuuti ee wadooyinka adeer ee sanadkiiy o waxaana ay ahayd kulankii ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanku ay iskugu yimaadaan iyada oo sidoo kale su-aaloh ay u soo gudbiyeen qaar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka xubnaha xukuumadda oo halkaasi iyoku uka jawaabay waxaana ka qaabqaatay xubnaha xukuumadda iyo dhammaan xubnaha golaha baarlamaanka waana fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka sideedaad ee xirdejinta jamhuuriyadda jabuuti

qaar ka midah xubnaha golaha baarlamaanka gaar ahaan xildhibaan maxamed cabdo iyo xildhibaan abin maxamed jaamac ayaa usoo gudbiyey su-aalo qaar ka mid ah xubnaha xukuumada weriya khadiirgeedib ay noosoeeg xildhibaan ibraahim cabdo oo hadalka ku wada wasiirada dhaqaalaha nimeriga oo dooda furay ayaa waxa uu yidhi hay-ada smart africa waa hay-ad afrikaan oo ka shaqeyso horumarinta nimeriga ee qaaradda afrika hadaba wasiir su-aalahaygu waxay yihiin kuwa soo socda hay-adda e smaad afrika ma leedahay aboodii iyo aqoontii ay ku horumarin lahayd horumarka dhinaca teknolojiyada ee qaaradda afrika su-aasha so, xigto waxay tahay maxaan ku hortaagan dalalka kale ee afrika in ay kusoo biiraan hay-addan maadaama ay tahay hay-adan mid taya leh xildhibaan amiin maxamed jaamac oo isna hadalaka ku wada wasiirada magaalaynta iyo hoyga ayaa waxaa marka hore uu aada u ammaanay siyaasada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele ee ku sallaysan dhinaca horumarinta guryaha bulsho waxaana uu wa yidhi madaxweynuhu waa u hiliyaha dadka hayntoodu hoosayso waana aad ayaan u soo dhoweynayaa haddii aan ka hadla buu yidhi mashruuca dhismaha guryaha bulsho ee ay maalgelinayaan bangiyada sida gaarka loo leeyahay guryahaasi ma noqoni doonaan kuwa lagu helo qiimo jaban oo dadku ay ka faa-iidaystaan dhinac kale ma loo tixgelini doonaa qaab dhismeedka saxda ah si looga baaqsado amba shilka dabka iyo wixii la halmaala xubnaha xukuumada swalaha sa loo soo jeediyay ayaa geestooda uga jawaab celiyey golaha baarlamaanka waxaana inoo sheegay wariya khadiirgeedi markale wasiiradda dhaqaalaha nimerig <Trib> oo ka jawaabaysa su-aalaha ay soo jeediyeen xildhibaanadu ee la xidhiidha hay-adda afrika smart ayaa waxay tili jamhuuriyadda jabuuti waxay ka mid tahay dalalkii u horeeyay ee xumi ka noqday hay-adda smar afrika oo hadda shan iyo soddon dal oo bulshadeedu u dhiganto hal dhibic hal milyaard oo qof ay ku jiraan sidaasi daraaddeed jamhuuriyadda jabuuti waxaa loo doortay inay noqoto xarunta dhexe ee hay-addaasi haddii aan ka jawaabo hay-adda esmar xarunta ay ka dhiganayso jabuuti ma soo kordhi doontaa shaqa abuur ha maadaama xarunta dhexe ee hay-addan ay noqoni doonto dalkeenna aniga iyo wasiirka tacaliinta sare waxaa noo taalla in aynu hore marino aqoonta iyo waayo aragtinimada looga fadhiyo dadka ka shaqayni doonaa allaamahaasi wasiiradda magaalada iyo guriyeynta oo ka jawaabaysa su-aasha uu soo jeediyay xildhibaan aamiin maxamed jaamac ayaa waxa ay tidi dhismaha guryaha bulsho ee begiyadu ay maalgelini doonaan haa waxay noqoni doonaan kuwo ay ka faa'iidiistaan bulshada reer jabuuti ugu yaraan laba kun oo qoys ayaan u qoodaynay dhinaca qiimaha waxaan ku dadaalaynaa in aan aada u yarayno laakiin inta badan culaysku kama yimaado dhankayaga waxa uu ka yimaadaa waxyaabaha la xidhiidha dhinaca waaqica marka guri la dhisayo waxyaabo badan baa looga baahan yahay dalka dibadiisa sidaasi daraaddeedna arrimaha ka taagan sida, sida dagaalka yukreine iyo weliba culayska safarada ku yimid ee adduunka ayaa mararka qaar keena culays laakiin waa ku dadaali doonnaa in ay noqdaan guryo qiimo jaban lagu helo ayay tirhi wasiiraddu

ee shantii sano ee aan soo dhaafnay waxaa afoodda nagu soo haysa doorashooyinkii baarlamanka oo ku began afar iyo labaatanka bisha nagu soo eedan waxaan rabbaa in dhammaanteen aynu ku kacno si bulshada aynu ku baraaruujinno mashaariicda waxtar ka leh ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dalka ka hirgeliyey waxaa noo yaalla in aynu muujinno mashaariicda mugga weyn leh e hadda ee hadda dalkeennu uu ku faanayo iyo siyaasadii keentay aniga furxad weyn ayay ii tahay in aan si daacad iyo firfircooni ku jirto aan inila shaqeeyo muddadaasi iyadoo hay-adda baarlamanka ay tahay halbowlaha dimoqraadiyadda dalkeenna waxaan ku faraxsanahay in aynu ku guulaysano muddoxuleedkii baarlamanka annaka oo sal uga dhigayna waxqabadkeenna siyaasada sooban ee madaxweynaha marweyn iyo e mudanayaal buu yidhi fadhigeena shanaad ee kal fadhigeeni labaad ee golaha baarlamanku waxa uu yahay mid sidaas ku idlaaday wasiirka arimaha gudaha siciid nuu xasan ayaa maanta waxauu guddoonsiyey warqadda rasibisyga rasmiga ah madaxda asxaabta siyaasadeed ee doorashada baarlamaaniya ee dalka ka qabsoomi doonta ka qeybgalaya waxaa soo gaadhay guddoomiyaha ibhaga iada y mdatooada isbahaysiga aqlabiyada madaxtooyada em p mudan caبdulqadir كamil maxamed waxaana raisul wasaaraha jamhuuriya waxaana wasiirka arrimaha guduhu gudoonsiyey warqada bgee rasmiga kuwaasi uu buuxiyey shuruudaha iyo oo ah in xildhibaankii walba ama musharaxii walba u tartamaya san boqol oo kun oo faranka jabuuti lagu bixiyo khasnajiga guud ee dalka waxa sidoo kale wasiirka arimaha guduhu guddoonsiyey warqada rasmiga ee tartamaysta doorashada barlament ee dalka guddoomiyaha xisbiga e d g isbaahaysiga dimuqraadiyadda iyo cadaalada marwo eleya ismaaciil geedi hareed oo iyadu uusoo buuxisay xisbigeygu shuruudahaasi oo ah in musharaxii walba ee golaha baarlamaanka u tartamaya uu lacagtaasi ku bixiyo khasnasiga guud ee dalka wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xidhiirka baarlamaanka xasan cumar maxamed uu weeliyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida senaraal zakhariya sheekh ibraahim ayaa gaadhay caasimada muqdisho kolkii al ka degeen garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulle ee magaalada muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka dhigiisa ee gaashaandhiga hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee jamhuuriyadda jabuuti mudane xasan cumar maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaana garoonka diyaaradaha ee aadan cadde kusoo dhaweeyay dhiggiisa soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuur jaamac wasiirka difaaca ee qaranka jabuuti ayaa warbaahinta la hadlay markii lagu soo dhaweeyay muqdisho kadib wuxuuna si qoto dheer uga hadlay hiilkaah ay walaalaha reer jabuuti la garab taagan yihiin shacabka iyo dowlada soomaaliyeed wasiir xasan cumar ayaa si gaar ah u ballan qaaday in dowlada jabuuti ay kaalin hagar la-aanah ka cayaari doonto dagaalka kooxda argixisada i al-shabaab lagu soo afjarayo islamarkaana nabad loogu soo dabaalayo soomaaliya kaas oo ciidamada hiil walaal ee jabuuti ka socda ay dowlada soomaaliya ka garabsiiyaanq allaahu akbar muqdisho alxamdulilaah sidii horemaaha warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa waxaan u nimiday walaalayaal sidaad u garanaysain waadna casumteen fadhigii admis oo ku saabsan ie annagu mid qudh ah oo gacan isku haysana sidee baan <imitation> a-shabaab ka guulaysanaa dhulka waa la babiya dad baa baabiyay dulkan <imitation> waa dul soomaaliyeed mac alsaf ashadiid annagu reer jubuuti haddaan nahay dowladda madaxweynaha ugu horeeya gubernamanka iyo shacbigaba soomaaliya marka a i ooyaan aqe waxbaa naqa maqan soomaaliya waa dulkii gacanta na qa qabtay barigii gumaysigana hayay maanta doorkeenu weeyaan laakiin mid baan i sheegayaa nuu wasiir gashandhiga mid si fiican u haysa taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe xukuumaddiisa labadde shacbigiisa saddexdhe waysara joogaan waynala dibanayaan meeshaad tagtin waan ila tagaynaa mesaajhkaa baan keenay madaxwaynaha ii dhiibay gubarnamaangaa ii dhiibeen shacbigaa baa noo dhiibay namariya waa nila joognaa imaam noqda waan ninaga daba tagaynaa meeshaad doontiin waan nila dhimanaynaa waayo annagu waxba naga maqan intay soomaaliya sidan tahay masawasiirka gaashaandhiga soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuur ayaa soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee jamhuuriyadda jabuuti wuxuuna sheegay in shacabka iyo dowlada soomaaliyeed ay abaal weyn u hayaan shacabka iyo dowlada jabuuti wasiirka gaashaandhiga soomaaliya wuxuu sidoo kale sheegay in jihaadka dalka soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada ay kaalin weyn ka qaadanayaan ciidamada hiil walaal ee qeybta ka ah

walaala wax walba oo dad ummaday ka dhaxayn karta ay naga dhexeeyaan waa dalka soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dawladda jabuuti waxay u hayaan abaal aad u weyn intii maaragtaa soomaali ay dibu dhiskeedii dawladnimo ku jirtay bidaaya ilaa nihaaya hadeer la joogo wayna garab taagnaayeen maal iyo dhiig يا اغلي انت بوين وقرفتك ناية دولة جبوتنا جهات تينا ويلش يا كان خوارجت اللي ولدت جروية اصو ديرين كانين ايه كاكاستان هبين هل كان ايو دي قودي او دي سفر الدفاع عقرا كا جبوت مغدشو ايه اللحر يراك وين ومالمهس وصعودة كده عدوان الصومالية kaasi ooay isugu imaanayaan madaxda wadamada ay soomaaliya ka joogaan ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka midooda afrika ee admis shirkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo gobollada dalka soomaaliyaah uu ka socdo dagaal lixaad leh oo lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada ah ee al-shabaab iyo daacish libaan lugcada raadiyah iyo telefishinka dowlada jabuuti muqdisho ورکه کلا دل که وحه کمی ده ولی که شرطان وحه کفر میه آقون کررسی کوه جهان دینع تمرتا وحه نقدومی وزیر که تمرتا یا خیرات که دبیعی یه نسعد جدی وزیر که وارا محمد موسى عبدالقادر حیلم وحه کلو جوته وکیل که های دبینید تا برکفرتان که مشروع عنی منگرید لوگو مگه ayaa ka qabsoomay hodheelka sharaton waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin katirsan dowladda iyo wakiilo ka socda hayadda pinid munaasibadan ayaa ujeedadoodu ahayd in la daahfuro mashruuca loogu magac daray taageerada helitaanka tamar nadiif ah iyadoo la kordhinayo dhaqangalka maaliyadeed ee dhiirigelinta maalgashiga ganacsi ee baahada leh iyo yareynta kaarbonaadka daahfurka mashruucan ayaa ahaa fursad lagu muujinayo sida ay dowlada uga go-an tahay horumarinta hilitaanka tamar nadiif ah iyo yareynta qiiqa karboonaadka waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah wakiillo ka socda wasaaradaha tamarta iyo deegaanka iyo apinid waxa halkaasi ka adashay wakiilka aida apinito madaam imaan waxayna ay xustay inay umahadnaqayso wasiirada tamarta iyo deegaanka io jabuuti sida mar kaste ay ugala shaqeeyaan mashaariicda dhinaca tamarta dib isku cusbooneysiisa oo ah mid ay jabuuriyadda jabuuti u digargoonieyso waqhtiyoogan dambe agestiisa wa halkaasi ka hadlay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dubiciga yunis arigeedi oo ka xog waramay ahamiyadda aqoonkarusigani weriye naasir cumar baa inoo segay xaaladaha kala duwan ee ka jira adduunka sida isbeddelka cimilada iyo colaadaha ka taagan dalka ukrein ayaa waxay dhaliyeen inuu karu kaco qiimaha sixirka shidaalka aduunka saas darteed waxaa muhiim noqotay in la qaado tallaabo kale oo lagu kabayo bulshada waxaana laga shaqeyin kafaa'iidaysiga tamarta dabiiciga ee kaawiga cadceeda iyo tamarta hawada laga dhaliyo ee afka qalaad loo yaqaano ee olyeenka tamarta laga dhaliyo shidaalku waxay tahay mid saamayn ku reebayso deegaanka waxaana inaga go-an horumarinta adeegsiga tamarta dabiiciga oo ah mid looga bixi karo dhibaatooyinka ba'an ee ka dhashay isbedelka cimilada marwooyin iyo mudanayaal dunidu waxaa xilligan ay u digaragotay tamarta dabiiciga waxaana koru kacay isticmaalka tamarta laga dhaliyo kaaha cadceeda oo ay ka faa'idaystaan dalal fara badan oo adduunka wasaaradda tamarta iyo khelaadka dabiiciga ayaa waxaa deegaanada fogee dalka gudiisa ay ka hirgelisay xaruumo tamarta laga dhaliyo ka aha cadceedda waxaana ka faa'idaysta bulshada reermiiga ee deegaanadaasi fogee dalka gudiiska ku nool waxna qorshahaasi uu yahay mid ka dhashay dadaalka dowlada jabuuti ee taakulaynta iyo garabsiinta dadka kunool deegaanada foog ee dalka gudheysan waxa aan ugaanay in afar y labaatanka saac todobada maalmo ay helaan dadka kunool deeganada si foog tamar dabiiciya oo laga dhalaeyey kaha cadceeda waxaana taasi ay suuro gelin inaan ugaano ujeedooyinka horumarka bulsho ee dalka u yaal geestiisa wasiirka deegaanka iyo horumarka waara waxauu ka xoog waramay ahmiyadda qoonkarorsigani iyo sida deegaanka ugu wanaagsan yahay tamarta dib isku cusboonisiisa naasir cumar bay noo soegay adalkiisi waxaan ku faraxsanahay inaan ka qeyb qaato kulanka qiimaha leh ee lagu soo bandhigayo dhaqaajinta mashruuca horumarinta tamarta dabiiciga ee u roon deegaanka iyo maalgelinteeda isbedelka cimiladu waxa uu yahay mid saamayn xun ku yeesha bulshada aduunkawaxana la gudboon bulshada in mas-uuliyaaiska saaraan daryeeldegan jamhuuriyada jabuuti waakamid taadalallaga dareemasmynb bdlcimiawnhr inanu kagudubnosamaynas xun ee sbedlcimilasidaabaaraha baan roobka yaraanta iyos roobka xoogan ee dhibaatooyinka dhalinaya iyo afooyin kale oo nabaadguur omudooyinka dambe soo kordhay kuwaas oo dhan waxa ay ka yimaadeen saameynta baan ee isbedelka cimilada saas darteed waxaa ah in aanu ka hor tegno dhibaatooyinkaasi kala duwan ee ka dhasha isbedelka cimilada iyadoo aan si gaaro udhaqaajino qorshaha laqabsiga dhibaatooyinka xagga cimilada iyo xakamayntooda xal ayaa waxa ay tahay in aanu qaadno si aanu ugu hortegno saameynada baan ee isbedelka emilada gees kale waxaanala gudboon in aanu dhinno wasakaynta

noqonaysa mid si gaara qiimihiisa loo siinayo oo looga shaqeyn daryeelka deegaanka xarunta dhexe ee baanka b c e waxaa ka qabsoomtay munaasabad lagu soo dhamaystiray dubahabeyn gaaban oo xagga tamarta ah dhismaha dhexe e baanka b c e waxaa lagu rakibay qalabka dhinaca tamarta kaawiga cadceeda waxaana qiyaastii siddeed iyo toddobaatan kilowad ayu soo saari doonaa sanad walba si loo dhimo si kor loogu qaado waaxda tamarta ee banka b c e tani waxay u ogolaan doontaa bankani in uu badbaadiyo kharashaadka tamarta oa oo doorto tamarta cagaaran ee nadiifta si waafaqsan heerarka caalamiga hawshan dib u cusboonaysiinta ayaa waxaa ka qayb qaatay agaasimaha guud ee banka a b c e iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga waxaana hirgelisay dib u habeyntaasi waaxda tamarta shirkada ku takhasustay ee esomaleka waaa halkaasi ka hadlay masuulka banka b c e isagaah oo u mahadnaqay sharikadaasi someyga iyo sidoo kale wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabeeciga jabuuti xuseyna sidoo kale ahamiyadda tamarta dib isku cusboonasiisa ay u leedahay waahda dhinaca bangiyoga sidoo kale waa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee banka b c e waxaa inoo seegay hadalkiisii wariye naasir umar shaqaalaha bangigu waxa ay si gaara u hirgeliyeen nidaam cusub oo laysla jaan qaadsiinayo tamarta iyo sidoo kale tamarta laga dhaliyo kaawiga cadceedda bengigu marka koowaad waxa u qaabilsan yahay in uu ka shaqeeyo adeegyada bulsho gaaraan xagga bangi kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsigana door weyn ayay ka qaataan xubnaha kala duwan ee adeegyada xagga bangiyadaaiyaann waxa ay tahay inaanu horu marino adeegyadaasi xagga bengi waxaana taasi noo soo raaca inaannu ka qayb galno mashaariicda bulsho ee dalka waayo waxaa isku xidhan horumarka bengiga u hiigsanayo iyo sidoo kale horumarka dalka dalku haddii horumar uu gaadho waxaa ka faa'idaysanaya bengiyada uu adeegoogu uu noqonayo mid koru kaca sidaas darteed waxaa bengigu u maalgelin mashaariicda bulsho ee waxtarka u leh dadweynaha gaar ahaan kaabayaasha xagga bulshada waxbarashada tamarta iyo deegaanka iyadoo oo deegaanku uu yahay mid si gaara mas-uuliyad ina wada saaran ah oo ah inaanu ka shaqeyno dhammaanteen daryaalka deegaanka oo laga hortago saameynada xun ee xiligan soofood saaray deegaanka gestiisa wasiirka <garellata> tamarta iyo kheyraadka dibiicigu waxa uu ku hambiliyey mas-uuliyiinta banka b c e tallaabadan dhinaca tamarta ay qaadeen waxaa inoo seegay hadalkiisi markale weriyasio مسؤولين تمام ملك البنك الكبير سي إم إر أي واحد هين كوا هل كان عنو جس وتشيدين هم بليه وحنا سجارة هاي وتحجليين كقريب قال كقرشها دولة تجبوتي حاجة تمارتا وحنا جوا مني وان مال مرنى قرشها على صعد كي حكمان تمارتا إن جل ما يصل إيه اسمه يا شهيدة هالدولة وحنا ساسي عنو يلي دميت دخراشات كي نقبح تمارتا dhismayaasha waxaan ugu tala galay in aanu ku qalabayno nidaamyo cusub oo qaabilsan la socodka tamarta iyadoo loo baahan yahay in jawi habboon ay ku shaqeeyaan shaqaalaha kala duwan taasina waxaa sabab u ah cimilada dalkeena oo xiliyada qaar ku leelo xooga la dareemo waxaa muhiimah <imitation> inaanu ka faa'idaysano khayraadka dabiiciga ee dalkeen uu leeyahay <imitation> iyadoo aan <imitation> hore u marinayno tamaaraha laga dhaliyo kaawiga cadceeda sidoo kale hawada ee oolyaanka loo yaqaan afka qalaad dhismaha benkiga b s m r ayaa waxaan <imitation> ku hambaliyeen qalabka halkan lagu rakbay ee ah korontada laga dhaliyo kaawiga cadceeda oo ah si gaara mid xaruntani loogu talagala in looga shaqeeyo talaabadaasi ayaa waxay tahay midaan ku bogaadinayo maamulka benkiga

sidoo kale banka b c e ayaa waxa uu qabtay kulan ballaadhan oo ku daraasinayay waaxda dhinaca dhaqaalaha iyo caqabadaha dhinaca dhaqaale ee jira kulankani ballaadhan oo uu aqoontiisa ka bixinayay agaasimaha waaxda april olivian kin waxa uu ahaa mid lagu daraasinayay caqabadaha dhinaca dhaqaale ee jira iyo sidii looga gudbi lahaa waayaha dhinac ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha iyo bangiyoga ayaana kasoo qeyb qaatay waxaa kale oo ka soo qeyb qaatay guddoomiyaha bankiga dhexe ee jabuuti iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee jabuuti waxaana waha kulan lagu darsayay kaalinta ganacsiga iyo dhaqaaluhu ay iskugu lifaaqan yihiin iyo caqabadaha sidii looga gudbilaa waa halkaasi ee ka hadlay olivia kin guddoomiyaha waxda c ared ee banka b c e oo sheegay ahamiyada kulankani uu leeyahay iyadoo banka b c e sanadihii ugu dambeeyay oo ku tallaabsaday ayuu yiri harumar bahadle oo dhinaca maalgashiga dhaqaale waxaa lagu qabtay maalintii shalay toole gelinkii dambe harunta anfi tiyatr-ka ee jaamacadda jabuuti gaar ahaan kuliyada injineernimada kulan ay si wadajir ah usoo qaban qaabiyeen jaamacada jabuuti iyo sheibaarka dhinaca dhismaha ee l c b a waxa munaasabadani oo ay soo agaasimtay shar agaasimka sheibaarka l c b a uu ahaa sidii aasaaska dhismaha shubka ah looga macalabixin lahaa ardayda kujirta kuliyada injineernimada ee jaamacadda jabuuti waxaa kasoo qeyb qaatay guddoomiyaha jaamacadda jabuuti jaamac maxamed xasan agaasimaha shibaarka ls b marwer rahiime axmed muuse iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha farsamo ee gacanta ku hayaan dhismaha si ay iskugu dhaafsadaan dood wadareed waxa halkaasi aqoontiisa ka bixinaya docter nimah oo ka socda macadka maraykankaah ee waaxda dhinaca dhismaha waxaanay ahayd sidii xirfada iyo aqoonta waaxda dhinaca shubkaah ee kolka qalada la dhisaya ay daamyadooda hufan dhallinta looga macno bixin lahaaruntii dadaal badan ku bixiyey inuu noo keeno aci mranconqret institute oo runtii dadaal badan maaragtay lagu bixiyey in la keeno waana mahad celin badan baan ujeedinynaa diriteerka raxiima runtii

waxaan rajaynayaa inaan aada uga faa-ideysano oo weliba wada shaqaynta shirkadaha sabalayarska ah ee congreteka soo saara iyo shirkadaha construction-ka iyo laboratoorka iyo kulli aan si wanaagsan u wada shaqayno aqoonteedna aan kor u qaadno kana faa-ideysano aad baan uga mahad celinaya waa mahadsantii warwar raxiime axmed muuse agaasimaha shiibaarhka l c p a-na waxaa inooga warantay ahmiyadda kulankanuu leeyahay dhalinta dugsiga kuliyada injineernimada ee jaamacadda jabuuti oaana ay tirsata t lاتwkii dhiسmaهa etyda e jبوتi dرسd دrاسaka o kusamaynay مagaلada e jبوتi iyo e dhiسmheega waaa argnay intay dhibaatooyi badn ka جiraan agbda iyo اقlda la dhisayo don wan o noo toosnaty intaan

دونك euh, الحمد لله وحانو يينه انك كاسو قيب غليني فدغان euh, بحدا بحدا نسمها هديت هاي شركة ليدا هديت هاي المسؤولين تا حرونا هدول ده كوش شغلة نسمها هديت هاي أردادا جامعة جيبوتي كلية دا إنجنيورا دا إياه اللي ما دا نسمها كوش شغلة بقى سيهان أو ده ويدارس ويدارسنا محي هاد إن أنوقة شيء كسان إن سقبة دا كي يدبتون كإيمانه

agudoomiyaha jaamacada jabuuti oo kulankaasi ka hadlayna waxaa uu mahadnaqay agaasimka sheebaadka qalabeynta iyo dhismaha sbee jibuuti wriyai ma baomaanta waxaanu soo dhaweynay khabiira ka socda macadka maraykanka ee dhismayaasha gaar ahaan samaynta kaabadaha dhismayaasha dabaqyada anigu aqoon dheeriya iyo khibrad arinkaasu u malayay balse waxaan iisoo jeedin inaad ka faa'iidaysataan kulan howleedkani ballaadhan ee jaamacadda jabuuti wakhtigani dambe waxaa si aada usoo biiray dhismayaasha dabaqyada xagga dalkeena waxaana taasi ay u baahan tahay in aanu helno aqoonta looga shaqaynayo dhismayaasha gaarhaan aqoon ka shaqaynaysa horumarinta tayo ee xagga dhisme agaasimka guud ee laboratoarka dhismayaasha waxau noo soo jeediyey in kulan kan aan iskugu imano si aan uga faa'idaysano khabiirada ka socda dalka maraykanka agaasimka xarunta shibaarka dhismayaasha laboratoireka ayaa waxa uu doorbeyay in ardada jaamacadda fursadani ay ka faa'idaystaan iyad oo khabiiradani ay inoo soo bandhigi doonaan qaabka loo xuujiyo dhismayaasha dabaqyada ee loo yaqaan afka qalaad seni sibilk arinkan waxa uu yahay inaanu ka faa-iideysano waxaan uu ka dhashay iskaashiga hor leh ee u dhexeeya maamulka gudoonka jaamacadda jabuuti agaasimka guud ee laboratorka dhismaha iyo sidoo kale macadka maraykanka eyo xagga dhismayaash waxaa sidoo kale halkaasi waraysiaan <imitation> kula yeelanay qaar ka mid ah dhallinta jaamagulyada jaamacada njineernimada oo ka warama iyagu ahmiyada kulankani laagudigee sharafta leh ee ogetomgorka quruxda badannoosoo qabanqaabiyeywaxaan rajeynaaanhalin sanad walbana loo qabto si aan anaguna waxuga faidaysano maadaamnahay ardaydii jaamacadda jibuuti waxaan rajeenaa sanad walba naloo qabto insha allah annagana taasi waxay noo noqoneysaa faa-iido weyn aada iyo aada baan ugu faraxsanahay wasaaradda haweenka iyo qoyska oo la kaashanaysa wakaaladda an c waxa ay soo qaban qaabisay kulan lagu baraarujinayo dhallinta iyo ardayda reer jabuuti sidii habka ugu wanaagsan ay ugu isticmaali lahaayeen dhinaca internet-ka ugana foojignaan lahaayeen waxyaabaha iyo ku waqtigooga dilaya iyo sidoo kale waxyaabaha guracan ee dhinaca isticmaalka internet-ka kulanka waxaa ka qeyb qaatay waalidada ardayda iyo dhallinta waxaana uu ahaa mid lagu baraarujinayay sidii waalidadu ay ula socon lahaayeen dhallinta iyo ardayda isticmaalka dhinaca internet-ka oo isagu ah mid dhinac fiican oo wanaagsan leh sidoo kalena leh mid dhinac anshaxumo oo lagaga ilaaliyo dhallinta in waqtiyoga qaar ay isticmaalaan hanaan wanaagsanna ay ku isticmaalaan waxaa sidoo kale ka qayb qaatay qaar kamida culamaaudiinka iyo qowniyaanu reer jabuutiya intaas haddaan uga imano wararka dalka wararka caalamka daawad alisaan qodobada warka kusoo sheegnay sharikadaha dhinaca shidaalkaah ee dalalka liibiya iyo talyaaniga ayaa heshiis iskaashia u dhexmaray weriye naasir cumar baa faaladaasi noo haya sidoo kaledowlada liibiya ayaa waxay kala seexdeen heshiis iskaashi oo dhigaya horumarinta iskaashiga xagga shidaalka labadaasi dal u dhaxeeya

wunaasibada saxiixa heshiiskaas oo mas-uuliyiinta labada dal ay ka qayb qaateen ayaa waxa y kusoo beegmaysaa xili dowlada libiya ee triboli ay si gaaro u dalaynayso in ay hesho lacag fara badan oo lagu kabo dhaqaalaha dalkaasi taasoo u suura gelin inay uga faaideysto waxyaha shidaalka sieed boqo oo malyuun oo mitre ib oo gaaska kaydhiin ah ayaa waxaa dowladda libiya ay xaqiijisay in dalkaasi talyaaniga loo qaaday gaar ahaan shirkada en laga magacaabo eedowlada talyaanigu ay leedahay waxaana heshiiskan uu ka dhashay wada shaqaynta buuxdad ee u dhexasha talyaaniga eye dawlada libiya iyadoo dalka talyaanigu sidoo kale uu maalgelinayo kaabayaasha kala duwan ee soo saarka shidaalka dalkaasi libiya heshiiskan ayaa waxaa uu daba joogaa iyadoo dawlada talyaanigu mudooyinka u dambeeyey ay hoos u dhintay shidaalkii uga imanayay dalkaasi ruushka sababa la xidhiidha awgeed colaada ka taagan dalka ukrein wararka dhinaca caalamka ee ciyaarahana novak jokovish oo ah ciyaartooyii dhinaca tinis de tabalka udhashay dalka serbiana waxaa uu garbinayaa laacibkii ugu weynaa dhinaca tinis detabalka ee rafael nadal ee dalka ispaan u dhashay naasir cumar baafaalada warkaasinanoohayuaanova jocovih ayaa waxa ku guuleystay tartanka caalamiga ee lagu magacaabo opend stralia ciyaartooynova jokovi ayaa waxa uu helay koobkii labiyo labaatanaad ee ciyaaraha loo yaqaan afka qalaad grond shlemk oo ah tartanada ugu waaweyn ciyaaraha e kubadda teniska xidiga dalka serbiya u dhashay novak jocovich ayaa waxa uu saasi mar kale u ku hantay in uu qaado koobkaasi isagoo sidoo kale noqonaya ciyaartooyka koowaad ee nomber onka adduunka u sita ciyaaraha e teniska ee caalamka xidiga reer serbi ee novak jocovich oo daadiisu ay tahay shan iyo soddon jir ayaa waxauu ka bediyey ciyaartooyiga u dhashay dalkaasi gareega ee lagu magacaabo sisipas oo ah ciyaartooyi dhalinyar ah kulankii finalku waxa u ahaa mid ay galeen saddex wareegoos xiga oo tartankaasi teiniska kaas oo u guul hor leh ku helay xidiga dalkaasi serbiga ee ciyaartooyi nova jovi novak jocovich ayaa waxa uu hadda uu soo gaaray ciyaartooyiga sida aadka ay u loolami jireen mudooyinka udambeeyey ee udheha dalkaasi span eerafael nadal kaas oo horay ugu guulaystay in ka badan labaatankoob oo ah koobka aadka u waaweyn ee qiimaha leh ee ciyaarahaasi teniska ciyaartoy novak jocovigh tartanka uku guulaystay ee opend australia loogu magacaabo ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo tartankii kal hore laacibkaasi uuna uga qeyb galin sababa la xidhee awgeed xakamaynta caabuqa covid aato jocovish ayaa waxaa garoonkuu ka baxay isagoo la ilmeynaya farxadda guusha koobkaasi uu ku guulaystay aad ba umahadsan yahey naasir cumar intaas baa daawadal warkeygii abeenkan caawo ugu dambeysay waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wariyaasha farsameeqaaninta aqab qaatay soo tabinta tooska ee warkan warkan warama intaan ku kulmi doono nabadgelyo iyo nooli kulanti